kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka dunida maanta oo aad maalin waliba kala socotaan janalkan dunida maanta. maxay yihiin xogaha hordhaca ee laga helayo shirka arrimaha doorashada ee hormuudka uu ka yahay ra'iisul wasaare Roble? shuruudaha cusub ee madaxweynaha Puntland Siciid Dani uu hordhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, saameynta Mareykanku ku leeyahay habsami u socodka shirka iyo loolanka Washington sanadkan ugu jirto in hogaamiye taabacsan uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. wararkii ugu dambeeyay ee diyaargarowga doorashada Soomaaliya ayaan barnaamijkeena gabi ahaan ku soo qaadan doonaa. waana 22 bisha May sanadka 2021. daawade si aad maalin waliba u hesho dhacdooyinka dunida, fadlan subscribe oo sii share gare kanalkan dunida maanta. hayeeshee waxaan naga xasuusinaa inaan ku shaqeyno mabaadi'da saxaafadda wanaagsan oo asaaskeedu yahay runta. warka sidiisaba qof waa uu ka farxiyaa, mid kalena waa uu ka caleysiiyaa. waana filayaa in aad sidaas noola garataan. mahadsanidin. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan soo dhaweyn iyo xog wareysi la yeeshay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani oo gelinkii dambe ee shalay Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhameystirka arrimaha doorashooyinka. faahfaahin dheeri ah lagama bixin waxa ay ka wada hadleen, hase yeeshee waxa kulanka uu qayb ka yahay kulamo uu Roble la qaadanayay madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan caasimadda. Roble ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo horey ugu sugnaa magaalada. shirkan ayaa waxa uu shirkii hore uga duwan yahay iyadoo uu shirku hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. meeshan ay ka baxday hogaamintii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la saaray mas'uuliyadda eedda fashilka shirkii hore. waxaa aad u sareysa rajada laga qabo in shirkan uu guuleysto iyadoo loo helan yahay in heshiis laga gaaro iyadoo aysan jirin xifaaltankii hore iyo kadeedkii siyaasadeed ee ka dhanka madaxweyne Farmaajo. shirkan ayaa ah fursadii ugu dambeysay ee looga gudbayo ismariwaaga doorashada dalka oo sanad ka badan soo jiitamaysay dalkana gelisay qalalaaso dastuuri iyo mid amniba leh. dhinaciisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. kulankan ayaa ka mid ah kulamo duceedyo looga hadlayo shirka arrimaha doorashooyinka. inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo haatan ku sugan caasimadda dalka ayaa waxay la kulmayeen saamileyda siyaasadda dalka. shirkan ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxay ka rajeynayaan in laga gaaro natiijo wax ku ool ah si loogu dareero doorashada dalka oo ay ragaadiyeen khilaafaad siyaasadeed oo u dhaxeeya mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. balse markaan falanqaynta janalka dunida maanta, sida uu ogaaday janalka dunida maanta, waxaa jira warar soo baxaya oo ku aadan madaxweynaha Puntland Siciid Dani in mar kale uu wado ololo uu ku doonayo in shirka laga soo qayb geliyo saamileyda siyaasadda. arrintan ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland uu cuskanayo bacdama labada maamul ee ku matala siyaasadda musharaxiinta madaxweyne intooda badan aanu damaanad qaadi karin in ay miiska keenaan tabashadooda, isla markaana ay la safteen mid kamida musharaxiinta oo uu la jeedo madaxweyne Farmaajo. lama oga haddii uu aqbali doono qodobkaas ra'iisul wasaare Roble oo awood buuxa loo siiyay dardargelinta arrimaha shirka doorashada. hase haatee sida aan barnaamijkeenii hore idinkugu sheegnay, waxaa shirka daaha gadaashiisa ka hagaya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo la sheegay kadib markii ay ka heshiiyeen fila Soomaaliya ismariwaa u dhaxeeyay, hadda ay ka hortagaysa carqalad kasta oo caqabad ku noqon kara shirka. sida muuqata xiisadda siyaasadeed ayaa aad u degtay tan iyo markii uu si rasmi ah ula wareegay howlaha doorashada ra'iisul wasaare Roble. waxaa ila xog ogaala ay muujinayaan in arrintu ay ka weyn tahay dadaalada ra'iisul wasaaruhu ee ay si toos ah u soo faragelisay dadaalada socda dowladda Mareykanka. Washington ayaa kadib markii madaxweyne Farmaajo dhowr jeer ku celceliyay in uusan aqbalaynin wax faragelin dibadda ah banaanka soo dhigtay wax yar oo kamida awoodaheeda qarsoon kadib markii ciidankii dowladda ay isku haleynaysay qaar kamida iyadoo lagu soo jeediyay loona abaabulay habbeeleed halis weyn gelisay guud ahaan masiirka dalka. waxaase weli aan la ogeyn isfahamka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Mareykanka
iyo ujeedka Mareykanka sanadkan uu ka damacsan yahay doorashada Soomaaliya. doorashada sanadkan waxaa ka qayb galaya xubno si dhow ula soo shaqeeyay hay-adaha dowladda Mareykanka sida sirdoonka iyo kuwo kale kuna soo barbaaray dalkaas. lama oga haddii ay taageerayso Washington xubnahaas. waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in uu jiro cilaaqaad hoose oo ay Mareykanku la leeyihiin Shariif Sheekh Axmed oo markii uu ka baxay safka kooxihii Islaamiga ah ay horey ugu gacan siiyeen in uu noqdo madaxweynihii dowladii ku meel gaarka. Shariif Sheekh Axmed ayaa falanqeeyaashu sheegeen in Washington u aragto mid wax badan ka qaban kara dagaalka ka dhanka argagixisada, sidoo kalena la jaan qaadi kara siyaasadaheeda geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya oo 30 sano u dambeeyay ay kor ka ilaashanaysay Washington. musharaxiinta doorashada sanadkan ka qayb galaya waxaa isna kamid ah Xuseen Maxamed Faarax Aydiid oo sarkaal ka soo noqday sirdoonka Mareykanka. lama oga saameyntiisa ilaa iyo iminka. doorashadii 2017 Mareykanka ayaa ka soo horjeestay in uu talada mar kale ku soo noqdo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dowladiisa ay ku gacan seertay heshiiskii shidaalka in ay siiso Washington, taas bedelkeedana ay door biday dowladda Ingiriiska. dowladda Farmaajo ayaa iyaduna arrimaha shidaalka waxay si weyn garwadeen uga dhigatay dalalka Qatar iyo Turki. lama oga arrimaha Mareykanka ay dhowaan ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo haddii uu yahay qorshaha Mareykanka ee shidaalka Soomaaliya. doorashada Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay sanadkan ka xiiso badnaan doonto sanadihii la soo dhaafay, maadaama markii hore ay ku loolami jireen musharaxiin ay kala taageerayaan wadamo Carbeed, laakiin iminka ay ku lug leeyihiin wadamada reer galbeedka ah sida UK, Mareykanka iyo Norway. siyaasadda Mareykanku uu isticmaalo wadamada yaryar ayaa waxaa kamid ah in uu dalal kale u soo maro si ay u taageeraan shaqsiga uu la doonayo hogaanka. waana suuragal in dalalka Carabta midkood u wakiisho taageerada musharaxiisa. Qatar ayaa la sheegaa dalaalka ugu weyn Mareykanka marka la eego arrimo badan oo ay ka wada shaqeeyeen sida soo xirigelintii Taliban iyo arrimo kale oo caalami ah. sida barnaamijkeennii hore aad uga bogateen, ergeygii Qatar ee dhowaan ay usoo magacawday Soomaaliya ayaa qiimeyn weyn ku sameeyay musharaxa suuragalka ay tahay in uu ku guuleysto doorashada madaxweyne ee sanadkan Soomaaliya, laakiin weli ma helin musharax si weyn usoo jiitay si ay u taageerto. waxaase jira shaki soo baxaya oo ku aadan in haddii Qatar ay ka wacato madaxweyne Farmaajo suuragal ay tahay in ay taageeri karto musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu janalka Dunida Maanta ogaaday in cilaaqaad fiican uu kala dhaxeeyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Qatar. dhinaca kalena la sheego in ay si weyn u maalgeliso oo uu yahay wakiilka u dhaxeeya dowladda Soomaaliya iyo Qatar. Guuleed ayaa iska diiday intii uu arriminayay madaxweyne Farmaajo in xil wasiir uu ka noqdo xukuumaddiisa ama garwadeen ka noqdo heshiis dhex mara dowladda madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii uu horey uga tirsanaa ee Damu Jadiid. aan xilligaas wada hadallo ay Turki ku yeesheen isaga iyo Fahad Yaasiin uu kula gorgortamay in uu ku qanci karo kaliya xil ra'iisul wasaare haddii loo magacaabo, waxaana jagadaas waqtigaa ku fadhiyay Xasan Cali Kheyre oo saameyn iyo dardar la soo baxay, sidaa darteedna ay ku kala boodeen labada dhinac. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kooxdiisii hore Damu Jadiid ay ku kala guureen sababta had iyo goor Xasan Sheekh kaliya loogu daba fariisanayo in isaga uu noqdo musharaxa madaxweyne ee iyaga matalaya, ayaa hadda sanadkan ka qayb galaya tartanka doorashada madaxweyne ee Soomaaliya. waxaa falanqeeyaashu sheegayaan sababaha isku soo dhaweyn karta Qatar iyo Cabdikariin ay tahay damaca Qatar ku jira ee ah sidii ay u heli lahayd hogaamiye u fulin kara danaheeda ay ku maalgashanayso Soomaaliya oo ay ku jiraan arrimo xasaasi ah isla markaana masiiri ah oo ay ugu caalweysay in ay ka gado madaxweyne Farmaajo. waxaana ugu muhiimsan heshiisyada ay Kenya kula jirto Imaaraadka oo isna kamid ah dhinacyada sida weyn uga soo muuqda doorkiisa doorashada Soomaaliya ayaa loo xagliyaa in ay siyaasad ahaan ay wada shaqeyn dhow leeyihiin boqortooyada Ingiriiska. waxaa xusid mudan in sanadkan si weyn loo hadalhayo in Sacuudiga uu isna door ku yeelan doono doorashada madaxweyne ee dalka.
si kastaba waxaa dadka Soomaaliyeed oo isha ku haya natiijada shirka looga hadlaya arrimaha doorashada ay rajeynayaan in dalka uu majaraha u qabto hogaamiye samata bixin kara dalka isla markaana hankiisu kan weyn yahay in uu noqdo dalaal u adeega danaha guracan ee shisheeyaha. daawade waxaad sidii caadada ahayd aragtidiina noogu reebi kartaan qaybta hoose ee commentiga. mahadsanidin. gudaha barnaamijkeennii dunida maanta intaan ku saafmeeraynaa tan iyo intaan dib u kulmayno barnaamij ka lamid ah waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.